slamulialaykum halkaa naga daawaneysiinaa wanaaga qoyska warar degdego hada naga soo gaaraya dhankaasi muqdisho ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo cawada ku dhawaaqay ra-isal wasaaraha cusub oo wadanka sii hogaamin doono shanta bilood soo socda ra-alwasaaraha cusub ayaa lagu magacaabaa mudane maxamed xuseen roble oo kase jooda beesha awargedir sacad reehilowle mudane maxamed xuseen roble ayaa noqonaya raisal wasaarihii labaad

ay kala laabteen kalsoonida xukuumadii hore bhiyuulo madaxweynaha oo la tashyo badan ka sameeyay ayaa cawada oo ita taariikhda sebtember xeer madaxweyne ku magacaabay mudane maxamed xasan roble xilka ra-isal wasaaraha xukuumada federaalk somaaliya isaga oo kusoo xushay aqoonta waayaragnimada iyo kartida uu leeyahay usii ambaqaado dadaalka dowlad dhiska iyo horumarta <imitation> qorsheynta qaran <imitation> madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaao ayaa faray in ra-iisul wasaaraha cusub mudane rooble in uu degdeg kusoo dhiso xukuumaddaya leh oo dalka horsheeda inay ka dhaqangasho doorasho dhanka kale madaxweynaha ayaa ka codsaday shacabka soomaaliyeed iyo baarlamaanka inay soo dhiweyaan ra-isul wasaaraha cusub ayna dhiirageliyaan halkaa naga daawaneysiin waa wanaaga qoyska alaa ula baratayn wararka ugu dambeeyey fadlan hadaa nagu cusubtahay ibe sii sheeg galay si asxaab cusub aan u helno waana ku maadsantahay